Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jubbaland ayaa maanta tababar ugu qabatay magaalada Kismaayo shaqaalaha wasaaradda iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah, kaasoo lagu baranayo aqoon isweydaarsiga wacyigelinta dakhliga ah ee gudaha. Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ee ka soo qayb galay tababarkan ayaa soo dhaweeyay wacyigelinta dakhliga ah ee gudaha Jubbaland. In cashuurta la bixiyo si dalku uu noqdo dal horumaray oo dhismay, dowladdana waxaa la rabaa inay dadka ugu adeegto cashuurta la bixiyey oo ay ugu adeegto. Waxaa kaloo la rabaa in qofka muwaadinkii uuna haddii uuna nabad haysan, haddii uuna xasilooni haysan, haddii uuna ganacsi haysan, hadduuna haysan caafimaad, hadduuna haysan waddo, ma shaqaysan karo, ganacsi kama shaqaysan karo, dhaqaalihiisuna ma kobcayo. Laakiin hadduu qofku intaa haysto oo uu helo suuq wax u geysto, wadooyin wanaagsan, amni uu haysto, wuu shaqaysan karaa. Intaasoo dhan waxay hormuud u ah in la bixiyo cashuurta. Wasaaradda ganacsiga ee Jubbaland, wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland oo mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee ay barnaamijkan u soo agaasintay. Ma arag wasaaradda maaliyadda hadda ka hor shirkan oo kale isugu yeedhay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa uga mahadcelinayaa dadka Jubbaland. Waxaan leeyahay cashuurta ha la bixiyo si aynu u helo dal iyo dad nabad qaba oo qurux badan oo laamiyadii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii. Dowladda waxa aan iyadan ku boorinaynaa ama aan faraynaa in ay sameyso marka ay cashuurta arooriso adeeg inay bulshada u fadhiiso oo wixii iyadan xuquuq lagu leeyahay in ay muwaadiniinteeda iyo shacabkeeda u fuliso. Marka waxaan nahay bridge-kii isku xiraya bulshada iyo dowladda. Hadba ciddii kaalinteeda ka gaabiso ama aanan sidii loo baahnaa kaalinteeda u fulinin inaan ku boorino. Marka waxaan leenahay bulshada cashuurta idinku waajibta muwaadiniin ahaan waa in aad cashuurta xaqa laidinku leeyahay bixisaan. Dal aanan cashuur dadkiisa bixinin hadee meel ma gaaro gacan hoorsi iyo kaalmooyi laguma tirsanaani karo. Kusimaha agaasimaha waaxda dakhliga wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jubbaland Cabdikariin Maxamed Boorow ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay tababarkan wacyigelinta dakhliga gudaha. Wasaaradda hadday la shaqeynayn bulshada waxay noqonaysaa shaqo liidata. Wax soo saarka taladeena iyo jaabkeena iyo aqligeena iyo xooggeena ayay wax ku tahay, ayadayna ku dhisan tahay. Ayadaana maxaan karaa dakhliga lagu hormariyaa dal hormariya dad artiina dadkiisa canshuur bixiyey. Canshuur bixintana waa dadku wax aad ugu faanaan, aad ugu wanaagsan. Qofba intuu qofka kale ka wanaagsan yahay oo ka canshuur bixis badan yahay oo maxaan karadaa ka shaqo wanaagsan yahay ayuu ka wadanisan yahay oo kana maxaan karadaa karti badan yahay. Shirkana wax kale kuma saabsan waxa waayaan waa horumarinta dhaqaalaha gudaha iyo wadatashiga wacyigelinta in ay bulshadu gaarto habka dhaqaalaha loo kordhin karo, canshuurtana loo kordhin karo. Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rais, Jubbaland TV, Kismaayo.